أريد أن أرسل مانا وعلا يري أنا أقول أقبل غافك إيادك عن حمانتو ذا أنا أقبل غافك إشالي قولها جوك جوكي أنا أقبل رادي لغو هشيو وايي أنا أقبل مانا إلي بانتا كحشوتو يان هاد رقو أن سدين أن جيفتا عوري ياي هل غبسنا قبياغو ونقضون مقع الله هذا ياي قبل ديرنا لما دور ياي وحن كسو كوبي انتا سان كسو كوبي يا نصيب بدين انتا سان كسو كوبي يا نصيب بدين مياد نقب اللوضة miyow may deega jaray ashuunki biisheena oo saar jeetil maang eh langi mudduda badan noomo gana aysan ogdin walba ma ka darnay intaasa ka kooba lamadii ay waal nagaday ku warma he waran koolka beertu gaalka ay ku abuurey ma u soo gooday ar ayxii amaas ka cunayne walaada warma haysane muddadii dalku raysal wasaar laanta aha kala faa'iideysi iyo xilboob ana ka dhacaya leeyd war hilkaas la boobay ma ka deeri shirkadii fiisooyinka turkiga laga qaadeen jireena hadda waa xirantaa leeyd sababta u xirantaana waxa lagu sheegay shaqaaleedii iyo maamulkeedii hore ayaa shaqadii laga joojiyay la yiri kadibna waxa la keenay la yiri koox cusub oo la leeyahay mahdi guuleeda ka dambeeya lagan tali jirna oo batali lagan taba jirna taba oo ku dhiday nimaan qaybi jirin hadda u qaybina nimaan qadi jirina qadaa la yiri ka jag wariya afara interno yanti malaqali karo warayantan facebook dhalinyaro badan ayaa mahdi guuleed ka taageereysay waxayna dhahayeen mahdi inuu mahdiyaha cadaatay qadar inuu qadarkii la sii sheegay yahay ayaduna waa cadaatay ay dhaheen guuleedna inuu baguul yahay muran kama taagnay dhaheen ra'iisul wasaare inuu mudan yahayna aad ma saarnay dhaheen marka dhalinyaradaas inuu meeleeyo waa ku qasban yahay ee ra'iisul wasaaraha ha ku mashquulina war dhalinyarada xogaga midnimadoonka la yiraahdaa intooda badanna waqooyi bay joogaan waxba ha ku mashquulina ninkii muraadkiisa gaaro oo muraadkiisa gaar amaan askugu tahaa aryada xogaga midnimadoonka ee gaboos sheegayo inta waqooyi jirta waa la gartay laakiin inta ma aan joogta ma dadka shaqadooda loo dhaca war abdulla magaca gaboos waa ku sarbeebay waa xogaga shaqadoonka soomaaliyeed warwarka way iga dhageysheen waxa la yiri markii la qasay shirkad fiisooyinka turkiga laga qaadan jiray shaqaalihiina bannaanka loo saaray cabashadii waxay gaartaa la yiri guddoomiyaha gobolka waxaana la sheegay cumar firishaar intaa inuu aad uga carooday isagay mahdi guuleedna ay gawsi dhaheen guddoomiye cumar firishna waxaa laga soo xigtaa la yidhi inuu yidhi gobolka banaadir gobolka maroodi jeex la hoos geyn maayo warwalna weynay muqdisho hargeysa laga xukumi maayo haddaad tiraahdeen midnimadaad 30 sano raadinayseen ma markii ra'iisul wasaare ku meel gaara naloo dhiibay baad ka noqoteen gaboosa adigoon iswareerin muqdisho ayaa maroodi jeex ma midaynin maahino muqdisho ayaa maroodi jeex lama midaynin maahino haye war hadda koor berigii la joogay shirki embagaati xaaji muuse suudi wuxuu yiri kaba ka waaweyn ninkii gashada maxuu kula socolaha ayaa la rabaa war kabaha muuse sheegayo haddaba muqdisho lagula socdaaye war shirkadii laga qaadanayay fiisooyinka turkiga haddii masuqmaasuq iyo dowladdu saameeyey hawshiina soco weyday aaway safaaraddii dowladdii turkigu ma wax ka qabtaan على علي بدنا وربع خربتا اتوبيا خوديارا فيزا وخوديار افري اللي باتقنسا اوبن قام فرن خشو دوا وريا وعلى كل حال شركة فيزوين كتركيغا ارنتو ماير كمقدشي وطالا انو كو غوليستنا وا لغا رجينيا وارده جيل علو شاكا ررينا ميشن بريم مينستر با جوغي برا مينستر كلا غور كما لا اسكو غادا موغا وراد هاي وعن مغلي تري ايب كما سوغي مايسي ما غير روسي موغي بلابتي انتا بحي انتا ايميلي وراد ان غوري هتو kor meeray ma abuudkan ku dhaartay waa si muuqday odaygi maleeshiyooyinki kacay markay muran bilaabeen aryada aad soo wareerihaysan cunugi la aamusi haya waxa la yiri hadii habarta la hay waayo intaad ku hore inaad hoogto warwar ma haysiine magaalada qayb kamida maanta waxay u xirantahay madaxweyne dani weliba ciidan koofi guduuda labada qori wata waxay u xireen daljirka daasoon ilaa xarunta nabad sugida waxaana la sheegay madaxweyne dani maalmihii tagay kulamo siyaasadeed wuxuuna la kulmay madaxda mucaaradka iyo beesha caalamka aqalkii saro waayahan la caburinayana waa la kulmay maca guddoonkiisii madaxweynahana waa la kulmayaa baa la yidhi marka waxaan ku riyooday madaxweyne dani oo inta u dulqaada waayay xukuumad la'aanta dalka ka jirta ra'iisul wasaare ku dhawaaqay warnimayo aniga lafteyduba waxaan ku riyooday anigoo inta ra'iisul wasaare la ii magacaabay isla markiiba kormeer ku maraya wasaaradda maaliyadda iyo bankiga dhexe iyo dekedda yaa yaa maada maamul jaraa
nujaa ku wade war may baan la eray dalkii burbur doontan hawoodas war waxa kale la yiri meel arkay kacay ator farfariisay waxa kale la yiri meeshii oo libaax naf ku dilay dawaca joogtaaye war maanta madaxweyne deni markuu aqalka sare tagay gudoomiye abdi xaashib aan la hadlay wuxuu la yiri aqalkii sare hoos baa loo dhigay awoodiisina waa la weeqay golaha shacabka iyo madaxtooyada wax isku shushubto arrinkana ka shaqeeyay maamul goboleedyaduna maysan taageerin aqalka sare baa warma siinin ayuu yiri war aqalka sare ma ahana macal xukuumadda meesha laga saaray gudoomiye abdi xaashib wuxuu kaloo yiri xalana gacanteena kuma jirto haddaan heshiis weynana waxaan ka baqayaa in la yiraahdo isma maamuli kartaana waa la idin maamulayaa war gudoomiye abdi xaashib warshay sax waa hore may la qaray ummadii taladu waa ay walan taliye arriyadaha madaxweynaha dani waxaa la waramay abdi qayb diid iyo muuse suudi may aran he xabad ma arrine abdi qayb diid wuxuu yiri shirka dhuusa mareeb saddex adiga iyo axmed madoobe waxaad uga baaqateen xukuumadu ma jirto waana ku saxsaneedeen arrintaas haddana waa hee timideeneedo waaga xukuumadu jirine saa wax u jiraan meeshii soo sooseeyahaad isku ogeed war abdi qayb diid garanne aw xaaji muuse arriyaha degdegna xaaji muuse suudina wuxuu yiri waxaan aragnaa ciidan gaar loogu heshiiya oo la diyaarsaday waxaan aragnaa beelihii soomaali wax ku qaybsatay oon ma haba joogin gaar ahaantaan anigu u waramaayo haddaan madaxweyne farmaajana inuusan dalka wanaag u rabin waa iska muuqataa haddala ma warantiinoo xigaba laga xigaa la yiri waranka xanaftiise lankii waalan walaalyee hirida waa la jeeday warkaas warheed annaga waxaan u naqaa waa waarantaha walaalkaha laga helaa war madaxweyne deni odayaasha aqalka sare la hadlaya wuxuu yidhi madaxweyne farmaajo cidda fahmi weysan idinka keliya maahan soomaaliya o dhan aqaatir billaahi ka taagan oo fahmi weysan annaguna mar horaan inta fahmi weynay ayaan quus ka gaarnay marka kayladu keligiin maahane sidii wax la yeeli lahaa laga tashado warnimayo waxay dadku leeyihiin madaxweyne farmaajo laba nin baa aad u fahmi jirtay mid kayru ahaayoo markii la fahmi waayey dalkan u turay midna waa fahdo waxay isku fahansan yihiin iska fahansan cidna aan fahansiinayn war madaxweyne dani wuxuu yidhi muqdisho afar sanaan ka maqnaa wadooyinka hadda intaan soo marayna wax isbeddelah oo iga muuqda haba yaraatee ma jiraan cabashada shacabkana mar walba waan maqlaa laakiin waxaan u qaban karnaahe in la tashadaa la rabaahe arooda madaxweyne dani taalooyinka ma arkin miya tiyaatarka la dhisi ma arkin miya maxaas u qarinaa waxqabadka dawladda say ka noqotay qaran dumiska maas ku biirayne war madaxweyne dani maxuu u xaqirayaa dawladda ma uusan arkin waxqabadka dalka loo sameeyey iyo dhagxaanta jidwalba la dhigay war madaxweyne dani wuxuu aqalka sare u sheegay madaxweynaha inay wada casheeyeen laakiin wadahadal uusan dhex marin waa kulmi doonaa insha allah inay khayr ku dhammaatin waan rajaynaynaa war kulankii cabdinuur sheegayay wuxuu u baaqdaa la yidhi shuruudo axmed madoobe ku xiray waxaana ka mid ahay in ciidamada dawladdu gobolka gada geysay laga soo saaro axmed madoobe waxaa kaloo sinahaa la yidhi aga nin dhuunta looga dheganyaha maa hadli kara dhuunta haleedee markaas kadib aan wada hadlaynaa waran waxaan la yaabanahay jubbaland waa ballaaran tahay gobolka gado maxay dawladdu u tilmaamaysa toorta boonadii waagii hore laga tilaalaya meelika yaalla warnimayahuma intaan idinka maqnaayaad qaran dumis noqoteen waa maxay wararkan qaran dumiska ahood isku jiibinaysaan eebaagoo hankoolow adna qaran dhisi maysidoo qadaadkaagaan u jeedaa warnimayaha waxaa la yidhi sidii gabadh min weyn hore ahayd oo minyaro diidan oo intuu masayr xunmi ku dhacay madax maroo jiidhay oo maqooradkii ka qaldamo si u maraadowday oo wixii iyada soo agmara muruxsatee maagta majaraha kuwaan loo hanyaa nagu mataala gabboosow kor waayeel waa wada indhee aniguna waxaan ku sii daraahow murun yaa qaylo maal ma ahaan ma moogin waan amaaqaasheen murun yaa qaylo maal ma ahaan ma moogin waan amaaqaasheen haye warnimayo arrinaan la yaabaa jirayaa ii macnay kara aroo maxaas ahayne waxaa la soo bandhigay sawiro oo midmid ula galay madaxda soomaalida guddoomiyaha guurtida beesha lixaad suldaangeedi gaabow adinkuna aad u taqaanaan ambaashatoor donal iyo mamoto marka waxaan macnay u rabaa waxa weeye sawiradaas mas-uuliyiin
muwaadiniinta uu midmidka ula sameeyey nin kasta dhinaca midigu ka taagan yahay ma ii sheegi kartaan sababtaas arya mugileesa salaamo qofka midig taxiga aa gacantiisa koraysaahe ma ogid miya waraanina maykinka maana ay lahayay dalkan iyo oray dadki rooga ani madaxa midigdana ka haysada war waxaan kaloo anigu kula yaaba ninkaas madaxda soomaalida mid kasta uu sawir la galo kor buu fiirinay aryaadhaha anigu waxaan rabaa in lay macneeyo madaxweyne dani muge uu jabuuti tegay wasiirka arrimaha dibadda ee jabuutiya soo dhaweeyey madaxweyne qoorqoorna muge uu jabuuti tegay wasiirka arrimaha gudaha jabuuti aa soo dhaweeyey ee ar may macnay kartiin war waa saacadda saciid ma jabuutiyana inuu sumareeb joogan soo mawid war aniguna waxaan rabaa in lay macneeyo soomaalida afar beelood iyo bari wax ku qaybsataa la yiri hal beel kaliya waddanka ma hoggaamin kartaa wariya qaran dumisyo kenyaba kuu kuuya hoggaamisa maxaad u diidaysaa in beel ino hoggaamiso war aniguna waxaan rabaa in lay balbalaadhiyo madaxweynuhu sababtuu ra-iisul wasaare u keeni waayey ma inuu keligii taliyuu rabaa wariya naga tagaya la tiriyaba ra-iisul wasaare ma leh aryaadhaha naga shibdhaha salaadusay kuu qabataa loo dukadaahay warnimayaho xalay duqayn baa ka dhacday jirib laakiin waxaan la yaabay duqaynta waxaa lagu dilaa la yidhi taraakiil shabaab ah uu ka mid yahay nin la yidhi abuu sufyaan oo madaxa xiriirka dibadda shabaab ahay marka waxaan la yaabanahay nin aan soomaaliba ahayn inuu xiriirka dibadda u qaabilsan yahay shabaab warwar ma haysaana waxaa la yidhi maantay dowladda afghanistan iyo ururka daalibaan caasimadda dalka qatar ee dooxa oo wadahadal uga socda marka dowladdeenna iyo shabaab may maraykanku qatar wada geeyaan oo wada hadashiiyaan ara horta dalka xukuumad ma ka jirtaa ayaala la hadla warnimayow gabar reer mudug oo ciddeeda laga soo doontay aaroos loo gelbiyey waxayna tidhi guurku waa geerida oo kale sababtana waxay ku sheegtay kow faataxada lagu marahay tidhi dardaaran iyo ducana waa lagu raacinahay tidhi dharcadna waa lagu xirahay tidhi oo taaj lagu sheegay degdeg gurigeeda hala geeyana waa la dhahahay tidhi qol aan horta hala gelinna waa lagu geyahay tidhi subna waa lagu weydinaa bay tiri shanqarta qofka ugu dambeeya ehelkaagii oo kaasi socdana waa maqlaysaa bay tiri warnimayo waxaa la yidhi isbedeliddu waa fiican tahay la isbedelayaaye waxaa loo bedelayaa qofkana hawl bedelitaane mar hadduusan meeshii bedelin loo bedelay ruuxu oo wixii rag hore loo bedelay uu bedeli waayo bedel aan bedel ahayn in bay noo bedelayaane bedel doon la soo wada bedelay oo bedel u taagan oo wixii hore loo bedelay soo bedeli waayey bedelaanda naga dhowrayo waan bedelayaa leh ayagaaba lagu soo bedelay kay bedelayaane ma rabaad in lagu sii bedelo soo badalan maa war ma adigaan maqal wax gadgadi waxaa kula gadoomeena waryaa war haydhana daayo waad na daaliseena dhinac isu raaca warnimiyo beledweyne buuqu ka taagan iyo hirshibeen lama dhamaan horta wasiirka arrimaha gudaha liibiya iyo dabagad xayisku yii kor kaagu ha qaacee